ku xignow badda cas 24TV. Dalka Djibouti oo toddobaadyadii ugu dambeeyay laga helay ilaa 12 kiis oo coronavirus ah ayaa waxa caasimadda iyo gobollada ka socda dadaallo lagaga hortagayo caabuqa coronavirus. Kadib baaqi madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelow uu diray shacabka waddanka jamhuuriyadda Djibouti oo ahaa inaan la soo bixin bannaanka oo ay guryaha ku sugnaadaan, isaga oo sidoo kale madaxweyne Geela fasaxay dhammaan shaqaalaha dalka, waxaana hadda laamiyada waaweyn ee caasimadda Djibouti iyo gobolladaba howlgallo ballaadhan ka wada iyagoo iska kaashanaya sidii looga hortagi lahaa caabuqa faraha ba'an ku haya caalamka. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaan Gardi iyo sidoo kale ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Djibouti, waxaana dhammaanba baadhitaano lagu sameynayaa gaadiidka kala duwan ee caasimadda gobollada dalka iyo sidoo kale transitka u kala gooshay Djibouti iyo Ethiopia. Waxa ayna hawshani jawaab u tahay in si dhaqso ah looga jawaabo baaqi madaxweyne Geele si looga hortago cudurka COVID-19 loona badbaadiyo badqabka shacabka jamhuuriyadda Djibouti. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbayaha badda cas 24.